برا سابقا قبل كتوك لير حمسة محمد عبدي هو رئيس قارة سيدة تلفيشك عالمي قساب أي كتوا بي دموسو تريي كدوميا حسبك ودانا قبل كتوك لير وحان يري أرنت كدوميا إن مي دارانين أرين قود أو أما ماركتي قران كوردان أه أما قبل كوكات جمي سماهين إنتا لو قبل كتوكي لابا تشير بويمي لابا تشير مركيو رئيسي وحكا هذي إن نمبان العقل هي يقول أرنكا قدوميا إليمي hospan weega runta marka laga because xarunta gobolku ma aha deesaligi booliska ee dadka wax yeesha ama xafiiski maxkamada ma aha een mar labaadkiina uu ila soo noqdo arinta labaad mar labaadkiina imina arintaas oo kaloon baahaydo waaban marka labaad waaban tilmaamo waxaan ku riday hadii ay arintii ku dhamaan weyday ma aragtay qodayaashi de maxkamada la qortaa oo de meel loo maraba de jirta marka runtii waxa iga muuqatay gudoomiyaha aqoon darro ka haysa xafiisyada dawladda iyo shaqooyinka ay kala qabtaan oo runtii nin aan maaragtay aqoon u lahayn xafiiska dadka ee lacaga isku yeeshay oo garnaqa xafiiska dadka dhulka isku haysta oo garnaqa iyo de xafiiska hawl kale oo hawsha ka duwan hay'ad dawladeed ee inay iskaga dhex yaacsan yihiin marka wax weyn waa ta keentay imkana inuu isku dabaqo de dantiisii gaar ahaaneed iyo dantii guud ee mujtamaaca marka ee wax weyn baahan yahay gudoomiyuhu runtii in maaragtay update marka hore isagu intaan waxba dhaliilin cid dhaliilin isagoo horta soo kala bartay shaqooyinka runtii waxaad ogtihiin in madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu u saaray gudi sixir bararka wax ka qabata oo heer qaran ah gudida heer qaran waxay soo saareen go'aamo go'aamadaasi oo loogu talagalay in wax laga qabto sixir bararka because waddan waliba wuxuu isticmaalaa lacagta uu leeyahay sidaa daraaddeed waxa weeye iskuulada private-ka meel kasta oo maaragtay wax qaadi jirtay way farantay arrinka way farantay marka waxa weeye hadii ay maaragtay qodobku ka hadlayo ahaa maaragtay dugsiga neeraska oo kale dee uu sheego wuxuu raa aniga waa laga qaba laga qaadi baa la yiri laakiin waxaan halkaa ka garan kartaa runtii in maaragtay arrin shaqsi ah maaragtay uu ka hadlayo uu leeyahay dee qof ilmo aan dhalay baan lacag ka bixinayo dee arrinta ay noqotay arrin maaragtay shaqsi dee arrin guud aanu maaragtay ka hadlaynin marka hawshaas way socotaa lacagta waa dadku way qaataan waxaad ogtiin intii aanu gobolka aanimi dadka IDB-yada ah tiraba laba jeer in IDB walba wax la siiyey IDB-ga jaamacadda markii hore waxa la siiyey 210 qoys IDB-ga airport-ka waxa la siiyey 300 oo qoys oo muddo bilooyin oo fara badan la siin doono bilo raashin bilo oo kaasha la siin doono runtii waxaan jeclahay halkan inaan ugu mahadnaqo hay'adaha ka soo jawaabay codsiyadii aanu fulay sidii ay dadka IDB-dan hore wax u gaarin wax u gaarsiin lahaayeen World Vision iyo maaragtay kamid yihiin Save Children waxaa sidoo kale barasaab xamse ka hadlay dhalinyaro rabshada ka dhiga xilliga habeenkii ah gudaha magaalada Burco way jireen dhalinyaradu inay bariyaan hawlaha rabshadahaas oo ay wadeen sidaa daraaddeed waxa weeyaan marka booliisku shaqadooda runtii si wanaagsan bay u haystaan habeenba habeenka ka dambeysana hoos bay u soo dhacayaan rabshadihii dhalinyaradu ay wadeen waxaan kaloo barbar wadnaa wacyigelin aan waalidiinta iyo u sheegayna dadka inay caruurtooda xasiladaan maadaama lagu jiro waqtigii imtixaanaadka iskuulka inaan caruurta aanay ka galaafanin rabshadahaas inay imtixaanaadkoodii ay gutaan arintaa waalidiinta in badanna waan u sheegnay runtii waalidiin badan oo arintaa nagala shaqeynaya reerta kuleerna way jiraan aad iyo aadna waan u amaanayaa dadka hawsha ka shaqeynaya ee caruurahooda xasilinaya waa Cabdirasaq Karoto telefishka caalamiga ee saab magaalada Burco